كالسون تي في وعودك شعبك iyadoo oo maalintii shalay ahayd xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay cod gacan taaga oo dhan 900 cod ku doorteen gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo loo xamaamaday Baashe Maxamed Faarax xurun uu ahaa gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee isla aqalkaasi isla markaasina uu madashaasi dhankiisa ku hambliyeeyay murashax uu kula tartamayay jagada gudoomiyenimo oo ahaa xildhibaan talyan leh ayaa habeenkii xalay ahaa markala warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaan ku qanacsanayn codkaasi hadaba arintan ayaa waxa saaka si kulul uga hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wixid aana murashaxa xisbigaasi injineer Faisal Cali Xuseen isagoo murashaxa tilmaamay in hadalkaasi ka soo yeeray xildhibaanku aanu ahayn mid sax ah isla markaasina uu yahay mid ay dabada ka soo riixayeen mustanbeedka xisbiga mucaaradka wadani waxaana injineer Faisal Cali waraabo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi ka mid ah waa golo aan xusbina u shaqeynin deegaanka laga soo doorteen u shaqeynin qaranna u shaqeyn dhowr iyo toban sano meesha fadhiyey mushaar uu naga qaatay wax allaah waxay qabtaan aanay jirin aniga iyo shacabiga reer Soomaad mid kayna horta kalsooni kuma lihin waxaan maanta ka dhacay inadaana wax igu dambaysay shalay ta tiyo la istaanadeeyey codku hadduu dhacana la istaanadeeyeyna dawu dhammaaday imanka waxay leedihiin haddana waa la ishaystaa taasi waa alxamdulilah rabbil caalamiin waa digniin dadka reer Soomaaliland shacab reer Soomaaliland u muuqata maanta hadee 28-kii footeeyey weli barbaqnaayeen ay isku haystaan labadan xusbi ee layligii anaa helay anaga helay sidaan u ekaan doonaa doorashada soo socota iyo madaxweynahana waa taa idin leeyahay war nimankaasi iska daa inay dalka horumar iyo isbeddel keenaane waa kulmihii shalay tii kulmihii maanta labada kulmi ka kooban yihiin kul qodii kulmi ka soo kacday ee shanta dalka xukumisay iyo qoladii ka lagu bedelay baa haysta iska daa dalkan inay keenaan faa'iido nabad qura inuu haystaan subxaana wa ta'aala ilaahay nagu manaysay ay khalqi inay geliyaan labada xusbi marka labada xusbi waxaan jecelnahay inay ka fowteysaan isbeddel buu dalkan u baahan yahay wuxuu baahan yahay ixtiraaf buu baahan yahay dhalinyarta shaqay u baahan tahay in dadka la mideeya loo baahan yahay labada xusu waa qaybiyeyaal dad madan kara maaha tana waa digniin waa wake up call ay gaadataa waa digniin lain leeyahay qunaajo ku quuso nimanka maanta isku haysa baalamaha balaameena ah oo adduunku nacay oo qaranku nacay oo waxba aan ku filayn oo iska fadhiya oo expira oo sharci ku fadhiyin isku haysta gudoomiye aan haye maaha anagaa gudoomiye ah waxay ku tusisaa qayri mas-uulnimada iyo xilkasnimo la-aanta iyo dad uturir la-aanta dalka ee dalka halka gruubkaaga ku jira marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliyeed ilaahay baa idinka shifay way ka xumaan doontaan nimanka haddaa footisaan labada xusbi qas bay idin gelin doonaan 92-94 bay isku celin doonaan labada yar haysataan ay iska baabin doonaan marka waxaan leeyahay dhalinyaroo ka footeeya mustaqbalkiina ayaga dhanka kale mar wax laga weydiiyey injineer Faisal Cali Waraabe wadahadaladii u socday Soomaaliland iyo khaatumo halka ay ku dambeeyeen ayaa waxa uu murashaxu sheegay sababta uu waxageena waxa la bilaabay baasha hoosaan waxa loo bilaabay bisha August bablikana waxa loo bilaabay bisha December waadana waa halkan isku nimid rabadaantii nimanka gruubka khaatumo Cali Khalif madax u yahay waajibaadkooda way gusheen xaggeena ayaa ka dib uga dhacday inaguna waa leenahay cudurtaarkii ugu dhacday waa leenahay howlaha inagu badnaa abaara inagu kacay biyo shubood ba inagu samaysmay xooli baa inaga joojiyey marka insha allahu tacaala haddaan waxaan jecel lahay inaan inta madaxweynahana waxaa u faa'iida ah taariikhda u gelisa inuu Soomaaliland mideeyo oo heshiis Maxamed Ismaaciil Salaan Kalsan TV magaalada Hargeysa.